wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furay munaasabad lagu daafuray hanaanka casriga ee fududeynta waraaqada cashuur la'aanta waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay habka iyo hanaanka loo soo koobay waraaqada cashuur la'aanta oo maalmihii hore qofka ka qaadan jirtay 7 cisha iyo ka badan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saad Cali Shire oo arintaasi faahfaahin ka bixiyay waxa hadaladiisi kamid ahaa arrinkan hadda aan isugu nimeeyaa warqada cashuur la'aanta bayaan qofka cashuur lagu lahayn iyo laftigeedu waxa ahayd markii hore adeegyada muwaadiniinta dhibta ku qabtay si dhibta looga baxo oo loogu fududeeyo qofka muwaadinka adeegan inuu helo oo meel kaliya ka helo ayaa la dhigtay askariin marka xogtii xafiisyada kale ku xirnayd ee ahayd inuu xafiis walba soo maro amba warqad ka soo qaato ayaa loo dhib yareeyay qofku inuu isagoo aan milkiisaba ka tegin baba uu helo cashuurtii warqadiisa cashuur la'aanta waayo sistemyada isku xidhan xog kastoo looga baahanyay si loo xaqiijinayo cashuur lagu lahayn sistemkaa laga helayay